وعدنا دقيسو وقتك وركا لجوغاو مرحبا يا داري aksan dhamaan dadka nadeegaysanayo idilkiin ba ku soo dhawaada warka habeenimaa hiran weyn qodobada warkeena caawa an idinku ugu hayno waxa kamida maxkamadda gobolka banaadir oo maanta la horkeenay eedaysanayaal ajaanib ah oo ku eedaysan in ay kaluumo sharci darro ay ka yibiyeen gudaha soomaaliya ciidamada ka cabanayay mushaar la'aan oo maanta xirtay qayb ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne meedka laba ruux oo ay baddu qaaday oo laga helay xeebta magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynaha maamulka galmudug oo shir gudoomiyay kulan looga hadlayay wajiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland oo gacanta ku dhigay shaqsi dilal ka geystay deegaanada Puntland dibaddana qodobka ugu door karoon warka habeenimo caawa waxa kamid ah dhul gariir ka dhacay xeebaha dalka Mareykanka xilli digniino hor le laga soo saarayo soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel gudu jirno gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland Faisal Qaliif oo weelinayo taliyaha saldhigga galbeedka ee Eyl Samatar Cabdillaahi Aadan ayaa goobjoog ka ahaa goob lagu soo bandhigayay ninka dilka geystay gudoomiyaha gobolka ayaa ugu mahadceliyay ciidamada maamulka hoggaaminta gobolka Doolo gaar ahaan liyu boolis iyo maamulka gobolka iyo degmada Wardheer taas oo ku guuleysteen soo qabashada ninkan oo dil hor ugu geystay qayb ka mid ah Puntland bal markan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxaa la horkeenay eedaysanayaal ajaanib ah kuwa oo ka kalumeysanayay sharci darro xeebaha Soomaaliya sida qodobreedkan ay ku eegayso Iqra Cabdullaahi Cismaan maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto 36 eedaysan oo ajaanib ah raggani ayaa waxaa hore xukun u riday maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo eedaysanayaashan loo haysto inay si sharci darro ah ugu gulmeysanayeen xeebaha Soomaaliya xeraalaaliyo ku xigeenka guud ee maxkamadda racfaanka Yaxiin Maxamuud Saciid ayaa maxkamadda racfaanka ka hor sheegay inay maxkamaddu hor keenayaan dhammaan cadeymaha lagu haysto eedaysanayaasha maxkamaddu markay dhageysatay asbaabta racfaan qaadashada xafiiska xeraalaha guud si waafaqsan qodobka 231 fakhradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu markay dhageysatay asbaabta racfaan qaadashada qareenada eedaysanayaasha si waafaqsan qodobka 231 fakhradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu markay aragtay in 30 ka mid ah eedaysanayaasha ay soo qorteen codsi racfaan qaadasho 22-kii bishii 6-aad 2023 taliyaha xabsiga dhexana uu soo gudbiyay isla taariikhdaas maxkamadda gobolka Banaadir oo laga soo rafcaan qaadanayana ay qabatay rafcaan qaadashada 27-dii bishii 6-aad 2023 si waafaqsan qodobka
إن حفيزك حير لاليها قود سوى قرطي ورقات كتاري قيسان سدحدي بشي تضبات لبدوكو سدحي لباتنكا وجيددي دونا هايد رفعهن قادشو وفقسان قطبكا لبقول يطبن ورقاداس والقوحوسي أسبابتا رفعهن قادشادا سوى فقسان قطبدا لبقول طبن يسدح لبقول طبن يليح إحيرك هبك عقابة سوماليات محكمة قبل كنا قبطي أفرتي بشي تضبات لبكو سدحي لباتنكا سوى فقسان قطبكا محكمه دو حي غوامسي ان رفعان كا ياسباب رفعان قادشدا وسو غدبيي حفير سغا خير لاليها غود لو سو غدبيي خليق شرعو فري لغنا سو قاتاي غوبتا شرعو فري سي وافقسن قودبدا 213 2016 سلام على المقدشة انت عن كلاح بحين ميدتك اللي بروح او اي بدو اللي قضي مانتا ايا وحا لغاها لي حيب تحمر ويني سيدو قدبريت كانو كويغي يا عبد الحكيم حسن علي هل كلوية قانو بيلاق كلاسو هل لينو وحيب تحمر ويني كرهانا هل كلوية قانو بيلاق هل كان افري لباتيكي ساعة يقدم بيهي وحا كسو عارني ضد ميدا او اي قاتي حتو مدابا اي اد اوك احسن المالمي قدم بيهينا حيبتا waxaa usoo dabaaltay dhalinyaro ka imaatay degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir waxa ugu dambeeyay laba wiil oo dhalinyaro ah oo shalay la sheegay galkii dambe inay xeebtu ay qaaday ayadoona ugu dambeeyay saaxiib halkan ay ku soo caariyeen waxa la sheegay in markii hore oo labada wiil oo isla socdeen oo saaxiib ahaayeen oo mid kamid ah oo galay sidaasna ay ku qaaday halka midkii kale soo harana oo maaday soo dibbaday saaxiib kale balse asagina ay qaaday labadoodina sidaas lagu waayay muddo saacadoodina oo la raadinayay ka badina halkan ayay ka soo caariyeen saaki oo laga qaaday meedkooda walaw ay insta cada ay yeelan oo lan garal ay cidii lahayd meedkooda waxaan ugu jiraa bilada xagayga oo xeebtu ay si weyn ay u kacsan tahay waxaan booqnay halka ay meedkaas ay ku soo caariday anagoona warbixin kala duwan halkaas ay inkaga soo diyaarin inta badan marka la gaaray xilligan oo xagayaha oo kale waxa aad u kacsan xeebaha xamara ayagoona gilaafta ruuxda dad badana degitaanka nagii xeebta xamar weyn gaar ahaan halka loo yaqaano gilqada waxa ay ahayd kor u gelinta xaaladaha ka soo cusboonaaday isbuucyadii la soo dhaafay xeebtani oo dad badan ay ku dhinteen xilligan oo inta badan lagu jiro fasaxa goobaha waxbarashada dhalinyaraduna ay u dalxiis iyo damaashaad tagaan xeebaha dhanka kalena lagu guda jiro xilliga xagaayaha ayaa waxaa qatar weyn ka taaganta xeebaha magaalada Muqdisho ayadoona isbuucyadii la soo dhaafay xeebaha magaalada Muqdisho lagu waayay dhalinyaro badan tanina waa xeebta Liido xilligi halkaas aan tagayne ku sugnayeen boqolaal dhalinyaro oo ka kala yimaaday degmooyinka gobolka Banaadir wana soo dalxiis iyo dabaal tagay xeebtan Liido maadaama xilligani ay fasax yihiin inta badan jaamacadaha iyo iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho qaar ka mid ah dhalinyaradii aan halkaas aan kula kulanay ayaana inooga warbixiyay waxa halkan ka jira waxaana ka mid ah hadalladoodii kulli waa dad aniga waaweyn way jiraan wacyigelintaas bixiya hore u bixiya ana waxaa kula talinaa dhalinyarada inay marka hore ogaadaan sida hore ma ahan wadanka waa isbedelo isbedel badan ay jiro TV ay jiro waxa waaye mobile qof walba inta wacyi jiro qof kasta meelay intuusan aadin uu ogaan karaa in marka hore meesha saas ku ogaatid xaalad ka bacayna u soo saasak wacyigelin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
kuwaas waxa ay qaar ka mid ah dadkii goob joog u ahaa labadaas meed ee laga helay xeebta xamarweyne kuwaas oo baddu ay liqday dabadeedna dib ugu soo celisay xeebta iyagoo meed ah markan dhinacaas iyo galmudug hadii aynu aadno madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa shir gudoomiye shir xasaasi ah oo looga hadlayay arrimo kala duwan shirkan ayaa diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee amniga dowlad goboleedka amniga caasimadda iyo dardargelinta wejiga labaad dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab madaxweyne qorqor ayaa saraakiisha amniga ka dhageystay diyaar garowga iyo xiriirka howlgallada ka dhanka kooxda al-shabaab ay ka bilaabayaan qaybo ka mid ah deegaanada galmudug ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa daraawiishta galmudug ayaa wada diyaar garowgii ay ku doonayaan in al-shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin ka tirsan galgaduud oo ay gacanta ugu jiraan kooxda al-shabaab bal markaan beledweyne haddii aan dib ugu soo noqonno ciidamo ka cabanaya mushaar la-aan ayaa waxa ay xirteen inta badan wadooyinka magaalada beledweyne cabdimajiid macalin aweys ayaa faahfaahinta warkan isoo jeedinaya hirshabeelle waxaan u sheegaya marka inay ummadda benushigaas ay waxay tahay gacan ku rumis ma ahan haddeerad madaxweynaha hirshabeelle cali guudle waxaa leeyahay maqaayid ku furan wax kaaga shaqayna mara ciidamo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka hirshabeelle oo ka gudoonsan mushaar la-aan ayaa maanta xirtay qaar ka mid a wadooyinka muhiimku ah isku socodka gaadiidka ee dadweynaha ee ku yaala magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan ciidamadan ayaana waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan mushaar la-aan iyagoona sheegay in muddo saddex bilood ah aysan qaadaan wax mushaar ah ciidamada ka tirsan booliiska dowlad goboleedka hirshabeelle islamarkaana ka cabanaya mushaar la-aanta ayaa si gaara waxay xirteen waddada weyn ee horumarta saldhigga booliiska waxaana ay baaq u direen qaarkood oo warbaahinta la hadlay madaxda ugu sarraysa maamulka hirshabeelle hirshabeelle waxaan u sheegaya marka inay ummadda benushigaas ay waxay tahay gacan ku rumis ma ahan haddeerad madaxweynaha hirshabeelle cali guudle waxaa leeyahay maqaayid ku furan wax kaaga shaqayna mara maqaayid ku furan waa hirshabeelle waa maqaayidna u furan waxaan u sheegaya marka inay wax ka jira inay jirin halaba kama jiraan afar bilosha ay lacagta uga maqneed awal boqol dolar qaadan jirnay boqolkaas dolarna ku suluugi jirnay ayaa haddana afar bilood weyne marka ciidamada ishaga federaalka sidoo kale ishaga boliiska ah waxaa usoo baxa sibinar waxaa usoo baxa wax walba usoo baxa anaka xabadama soo baxaan tuuta ugu yaxtan ama soo baxo boqolka dolaraa tuuta ku tala jiran aa rsaas kala bixi jirin aa booshash kala bixi jirin waxaa idiin sheegaya marka state madaxda ah oo saraakiisha ah ayka bilaaba waagay wax bilaaba iskaga dhigaan ayakaa xumaata bilaaba haddala ayka xumaata ku xijin saraakiisha waxaan leha marga hirshabeelle halees jeclayo wax jira ma anugu kolley toba saca laga bilaabo madaxweynaha stateka hiiraan sheeg hali jeet ayaan la shaqaynaya dalkiiyo diintii dadka oo u dhaartay boliisna waahay abid laga diiwaangeliyo waqooyiga ameerika kaasoo kiciyey ama ku dhuftay gacanka alaaska xeebta galbeed maraykanka iyo hawaii dhulgiriirkaas oo sanadkaas dhacayna waxaa xilligaas ku geeriyootay 250 qof guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiya hiran weyn caawa naga inta halkan waxaa idinkala socodsiinaya cabdimajiid cabdiraxmaan aadan cabdimajiid macala weysna waa uu farsameynayay ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay ka heli karaan bogaga internetka hiraweyn.com ama hiraweyn.net tan iyo kulankeena tan xiga nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageyso idaacadda hiraweyn. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah websiteka iyaga oo ah www.hiraweyn.com ama hiraweyn.net. radio hiraweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda hiraweyn ee magaalada beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barka internetka ee hiraweyn.net ama hiraweyn.com.
internet waxa mar walba taaga tahay daboosha baahida internet waxa shirkada ka heleysa internet qiimo jaban la isku halayn karo hadana xawaarihiisu sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin hayso sanad waxa kamid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shubna dollar oo hel 1GB 300 oo maalinle ah ku shuba $1 oo hel 2GB oo 15 maalin ah ku shuba $3 oo hel 8GB oo 15 maalin ah ku shuba $5 oo hel 13GB oo 30 maalin ah ku shuba $10 oo hel 30GB oo 30 maalin ah si aad ugu shubto xirmooyinka qanciye garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta afargees ahliga iskuishka saldhigga degmada beledweyne wadada aada buundaweyn sidoo kale shirkadda sameed xarunteeda labaad ee magaalada beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda hoolwadaag agagaarka suuqa tooroboro inay faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xaliil eber 6 8 2 8 4 6 ama eber 6 8 5 7 9 1 ama eber 6 8 9 9 1 8 haddaba bulsho balanteena waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Samnad xafiiskeeda magaalada Beledweyne. Victor Muchiste Private Hospital maada waa adiga nagu moodo mamnuun ee maxaa kaa reebo tacayo asaaga waa kuwa wada mustaaxaye maxamuud ee nolohi xaggiisi ma sheegin haddii ma had caafimaad helayo balse waxaa lagala quustay tacaad ee waxaa igu weli badan wiil yar ayaan dhalay goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dhawgiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggii ugu hagaaga adiga caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dhaabiya ya maxamuud maru warkeeda daa adiga waad caafimaad xaaskaada way caafimaadi caruurta way caafimaadi dadkuna way wada caafimaadan dantaada ma adiga ayaaba yaqaan maxaa ku waaya doctor majeste oo maxamuudow ma doctor majeste ayaa ka howlgelaya magaalada beledweyne haa ma hadow waa doctor majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga iyo dadka soomaalida waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurada ku dhaca caruurta iyo weliba dadka waaweyn doctor majeste baa intar hospital oo hasbita lacagiga waxa idin qabanaya daaweynta cudurada ku dhaca haweenka daaweynta cudurada ku dhaca caruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida cadawararka cadala-aanta bilanka ilmaha dhiigtoonka waxaana doctor majeste private hospital kugu diyaara mishiina casriga sida elaysan mishin iyo combiter lagu ogaado una xanuunka keliya xanuunka beer xanuunka xarmanada ragga iyo dumarka dhalmala-aanta burooyinka ka soo bax jirka waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya doctor majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan sidoo kale doctor majeste private hospital waa isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah waxa uuna leeyahay qayb emergency ah waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24 hisa aan ku tilmaamay isbitaalku waxay ku yaallaa xafada hawasaaka laanta bulxaable inta u dhahaysa qandalka yimnida masjidka xaafada bulxaable faahfaahinta sida ay kala xiriir telefoonada kala ah eber 2 3 8 2 2 haddaba bulsho balankeenu waa inaga hore wada gaarna doctor majeste private hospital isbitaalka takhasusiga ee hilaal waa adigaan hunduro keliga hoos eegaya maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey dhaktar aan helay iyo isbitaal baan haweystay welisa maan helin midan ku hagaago ka helon u riyaaqay ilaan hodanay kunna waa dambaysaa oo halka la maraa iyo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysin sorry halka aad u dalleedii iyo hadalkaaga cadday isbitaalka hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay haye cudurkii ku haleela ruxayood la dhibtootay hilaal baa u diyaara gartay dhakhaatiir heer sarreysa oo habka lagu hayaa hadiiba fahmaysa hilaal waa kuugu diyaar hadal